kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka taxanaha oo dhawaanahanba aanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ay leedahay daroogada isla mar ahaantaana ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyaro kaleba ay kala kulmaan xaaladda la xiriira dhinaca caafimaad darrada oo qaybaha caafimaadka ee mid doorsoomidda ay ugu badan tahay barnaamijka oo qaybihiisii hore ay nagala qayb galeen dhaqaatiir culimo hooyooyin iyo guud ahaanba waalidiinta sidoo kale iyo dhalinyarada waxaa lagu soo gorfeeyay sida ugu wanaagsan ee looga badbaadin karo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay adeegsadaan manduuriyaasha isla mar ahaantaana ay kala kulmaan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo dhimirku ugu horreeyo barnaamijka oo talooyinkii dadkaasi aad horey ugu dhageysateen maanta waxaa inoogu marti ah doctoreso farxiya shirwa oo magaalada Columbus qaybteeda waqooyi ka hirgelisay isbitaal lagu daweeyay bulshada Soomaaliyeed isla mar ahaantaana ay ka helaan faa'iidooyin la xiriira talooyin ay ku helayaan luuqadooda hooyo sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah professor Jibriil Maxamed oo ah bare jaamacadda gobolkan Ohio ee OSU waxaanu ku gorfayn doonaa talada ugu wanaagsan ee ay siin doonaan khubaradan dhinaca caafimaadka iyo aqoonyahanku bulshadeena Soomaaliyeed su'aasha ugu horreysa waxaan siin doonaa doctoreso farxiya shirwa oo iyadu ka shaqeysa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Columbus oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka helaan tasiilaad luuqadooda hooyo ay ku helaan doctoreso maxay kula tahay xalka ugu wanaagsan ee aad u sheegi lahayd bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada ee ku aadan dhibaatooyinka manduuriyaha iyo waxyaabaha la xiriira dhinaca dhimirka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الوقت كم هتسنتهاي سؤاشس وحنا أمها علينا اسم سومال ناشونال تلفزيون برنامج كان صوت وبيان أو وتلاجلين وعيجلين تا بالشدة سدى أن أقنا هاي مندورياشة سدى الكحول كا مروانة دا توباكو دا فايبين كحيالها لو يقانا شيشدة waa maandooriyaasha yaryarka ah oo u furaya jidka maandooriyaasha waaweyna oo sida cocaine-ka, amphetamines-ka iyo heroin-ka ah. Marka maxaan bulshadeena kula tarinayaa dhowr wax. Horta waxa ka bilaabataa baa la yiri caruurta grade 4 caruurta ah oo around 10 years ah ilaa 9 to 10 years grade 4 markii caruurta yihiin bay waxay bilaabaan in ay ma aragto iskoolka ku dhadhamiyaan alkoholka ama waxyaalaha yaryarka ee maandooriyaasha yaryarka hooyooyinka marka waxaa la rabaa iyo dadka iskoolaadka dhiga waxaa la rabaa number 1 in ay ma aragto iskoolaadka iyo waalidka isla shaqeeyaan wax health screening or drug abuse screening in la marsiyo yaani baaris in la marsiyo caruurta grade 4 imagine grade 4 5 6 7 illa high school ay ka aadiyaan in caruurti horta la marin karo in baaris laga baarayo in ay abuse gareeyaan ama ay isticmaalaan waxyaalaha yar yar ah marwaanadi smoking key vaping key or electric e-cigarette key waxyaalaha yar yar ah oo ma aragtay alcohol key ah ay caruurtu ku soo qaadi karaan baagooda ay ku soo qaadi karaan horta taas waa in la waxay statistics Mareykanka alkoholka la cabo ee Mareykanka laga cabo waxa ugu badan dadka caba 1% baa waxay cabaan caruurtu 12 jir ilaa 20 jir bay cabaan marka hooyooyinka waxaa la rabaa in ay aabooyinka waalidinta waxaa la rabaa indhahooda inay furaan behaviors in a fiirian behaviorashas waxa kamid ah ama dhaqanka waxa kamid ah ilmahaagu is bedelay academically in cunugi oo bundadiisi ay dhaceyso in aad isweydiisid way cunugan bundadiisa fiicneed grade 4 5 6 may suddenly isku bedeshay horta in la fiiriyo oo gradeski lala socdo in hadana lala socdo ilmahaagi dadkii uu la saaxiibka ahaa ama ha noqoto social media uu kula saaxiibka ahaa ama ha noqoto iskoolka uu kula saaxiibka ahaayo markii oo extracurricular activity-gi ilmihii uu aadayo ama soccer ha ahaato ama swimming ha ahaato dugsiyadii maxaa ka dhacaya ilmihii dugsi baa u diranay quraan baa u diranay laakiin maxaa dugsiyadii ka jira macallinkii dugsiga baraye ma yaqaana yacni screening kaas oo ah in sida
ما عرفت لغة إسكرين كاري وحيالة هكذا ما إسكرين كارين كرنا إن عنقي وماندوري برتي ماندوري عشان عرفت مركي برتان لباتوين فربضن بكينيان وحكينيان إن عنقي حد ككبحه وقالوا بيهيفيا سيدي إن معسي وقالوا معسي ده سو أيضنا إن وحيالة بضن عنقي كوكيني كرتا والله حالك وحان أرك هرتا قويسك إنو كبلاوض حالك وحاوي هو يدي عابيه إن إسكو موجديهين أي تلذو ذي نقاله ذي رأي جوذين إسسينيان أو يعني عروتي إسكسي أكورينيان المهم أها إن نفلوغادو إن عنطلا سيء وسرر سيحدو تاس هو basic needs لكن وحال ربع هو يدي عابيه سيدك أيكو إسلتشرة إن أي وريسان كران family meetings إن لساميستو أو المهاجي هو يدي سيدي قبدا إيو وريسان كرتو ان ابيهنا سيديب اه ويلكو وريسن كرو او فرنشيب ايجرتو علمي يعني ايكو 10 years old وان كو علمهاغو كو ايمان كرو او كو ديي كرو از ات نورمال ان انقف جعلادو يعني كاس كلسوني داس على ربا تاسن حل واركا اد بعد ما حدثنت هي ان وان اسكو سو لابن دونا هاتن وحن جعل هي ميكروفونكا ان ان سييو بروفيسور جبريل محمد او اه برجام عدد جامعه او او سي يو اي غوبلكان اوهايو Professor Jibril kusoo dhaw barnaamijka en sida la socotaana barnaamijkan waxa isku soo dubriday soona abaabulay hay'adda Global Health Education and Development en barnaamijkan waxa la socodsiinaya aniga Bashiir Taajira en markan mikrofoonka waxa siinaya Professor Jibril Professor Jibril en barnaamijka waa la socotay sharaxaadii dhaqtarada ka horeysay en su'aasha koowaad waxaan jeclaan lahaa inay ahaato sidaan ayadaba hore u weydiinay maxaa xal u noqon kara si dhibaatadaasi looga gudbo dhalinyarada Soomaaliyeed faraba aan waxa ku haya xanuunada maandooriyaha ee dhibaatooyinka dhanka dhimirka oo ka dhasha isticmaalka maandooriyaha marka maxay kula tahay Bashiir waa maad santahay hay'adda Global Health waa maad santahay teamka soo saarayaasha hawshaani waa mahadsan yihiin een horta arintan ku saabsan maandooriyaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa arin runtii aad loo hadalhayo dhibaato weyn oo baahad lehna u geysatay jeelka soo kacay Soomaaliyeed sidaan fahamsanahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio ma dhamo boqolkiiba hal waa wax ka yar boqolkan oo qof ama ka yar konton kun oo qof sida la qiyaaso gobol 12 milyan oo ku noolahay sidaas ay tahay dadka dhinta oo u dhinta maandooriyaha dad badan oo Soomaali ayaa ku jira dadkii dalka u shaqeyn lahaa oo wax soo saari lahaa oo maartay daayirta ah ayaa qayb ka ah waa ayaan daro in qof dhalinyaro ah Soomaaliyeed asagoo meed ah gaari laga helo asagoo meed ah guri laga helo meel loo raacdaan la aqoonin arin runtii aad u dhib badan weeyaan maandooriyaas marka wuxuu saameyn ku yeelanayaa bulshadii dhinac walba ay tahay wuxuu saameynayaa in qalalaase iyo xabad iyo dhibaato ay timaado sababtoo ah asagii baa la raadinayaa la isku dilayaa wuxuu keenayaa dhaqaalaha inuu dib u dhaco oo dadkii wax soo saari lahaa hadii ay waxa ku habsansan yihiin bulshadii way haraysaa dadka Soomaaliyeedna runtii haatan waxay muddadii la soo dhaafay oran joogeen qolo walba timaada Mareykan laba waddan mid bay qaataa oo ama waddo wanaagsan oo sare bay aadaa oo horumar bay tiigsataa ama meel xil leh iyo dadkii baay bay ku darmataa Soomaalidu wali ma kala miirmin wali meel dhexay heehaabaysa ilaa ay haatan marka waxaan isleeyahay runtii waa arin aad loogu baahnaa in wacyigelinta noocaan oo la sameeyo xalka qaybtiisa ugu horeysana waa in war la helo Soomaalidu waxay tiraahdaa war hela tala hela haddii marka la dhageysto waalidkii ilmihii ay ka dhibtoodeen la dhageysto macallinkii ka shaqeynaya hawshana ku dhex jiray la dhageysto dhaqtarkii la dhageysto dariskii la dhageysto dhalinyaradii lafteedii oo afkaartoodii la aruuriyo waa la arki karaa dhibku meesha uu ka soo askumayo iyo sida xal loogu heli karo marka talaabadan hadda la wado oo ah in la aruuriyo intii wax garad ah ama intii hawshan saameyn ku yeelan karta afkaartooda iyo aragtidooda waa talaabada ugu horeysa weeyaan isleeyahay talabaad rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam dad muslimaan ay wuxuu leeyahay kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi
qof walba oo idin kamid ah waxba la raaciyay waxba uu mas'uul ka yahay waxaasna waa la weydiinayaa aakhiriga adduun labadaba mas'uuliyadda ugu horeysa oo ilmaha waxay ku dhacaysaa qoyska waxay ku dhacaysaa waalidka waalidka waxaa la rabaa inuu ilmahaas ogaado waxaa la rabaa inuu jadwalkiisa seexashada jadwalkiisa cuntada jadwalkiisa waxbarashada natiijada imtixaankiisa hawshiisa inuu aada ula socdo hadduu waalidku ogyahay ilmaha hadday wax soo dhex galaan waxaas way qasayaan wixii ilmahaas uu samayn jiray oo dhan xurdadeed baa ka qasmaysa xilliguu guriga soo gelayaa bedelmaya xilliguu toosi jiray baa bedelmaya waxbarashadii buu nacayaa waxyaaba uu arkay waalidkii baa dhacaya marka waalidku inuu isha ku hayo oo xaaladda ilmaha si dhow ula socdo waa ogsoonahay waalidiinteenna waxaa haysta duruuf waa dad dan yar ah waa dad dadaalaya oo shaqooyin adag ka shaqaynaya waa dad isku wada maaragtay awlaad iyo shaqo iyo dad dibadda jira oo ay masruufaan iyo howlo aada u adadag haddana saasay tahay mas-uuliyadda koowaad ee ina saaran waa ilmaheenna mas-uuliyadda inaga saaran haddaan waalidnahay in marka ilmahaas la ogaado oo waalidku uu ogaado qof sida waalidku u ogaan karo ilmihii ma leh waxaa la rabaa marka waajibkaas waalidiintu inay si rasmiya u qaataan halkaanu ma aha dalkii soomaaliya oo waagaan soo koreynay degmadoo dhan ama magaaladoo dhan ay mas-uul naga ahayd oo adoo wax khaldaya ama cunug rabshaynaya ama wax halaynaya haddii qof weyn ku arko waalidka waa kaaga horreeyaa warkii waa la gaarsiinayaa dacwaa loo geynayaa guriga markaa tagtidna waa lagu edbinayaa arrintii sidaas ma aha hadda oo cid wax sheegaysa cid rabta inay lumiso ilmahan oo ay daaqadda ka saartaa meel walbay joogtaa laakiin wax u sheegaya ilmihii aada bay u yaryihiin waxaa la rabaa marka waalidka inuu arrintaas si rasmiya u qaato marka labaad qofka labaad oo kusoo xiga waalidka oo ilmaha ka warqaba waa macalinka iskuulka waxaa la rabaa waalidka iyo macalinku inay isku xiran yihiin waxaa weeye haddii waalidkii uu ilmihii la joogo shan saac lix saac maalintii oo uu soo jeedo macalinkiiba wuxuu la soo joogaa lix saac toddoba saac oo kaleeto oo wax ka soo baranayo macalinku ilmaha waa yaqaan dalkan macalimiintu fasalkii ku jiraan oo macalinka annaga waagan caruurta ahayn macalimiintu xisad bay noo soo geli jireen hadda saas ma aha inta badan macalinku wuxuu joogaa fasalkaas isagaa maaragtay ka ah mas-uul weliba intay yaryarihiin ardadoo dhan waxaa la rabaa marka uu baranayaa ardaygii si aada ah oo aada u qoto dheer ayuu wax walbo ardayga ku saabsan u baranayaa waxaa la rabaa marka waalidkii iyo iskuulkii inay isku xirmaan in macalinkii tale la weydiiyo in macalinkii haddii duruufo xataa ay jiraan oo cunugii dibdhac uu ku jiro qofka ugu horeeya oo tale la weydiin kara macalinka weyn macalin cunugan xisaabta ku liitaa maxaan sameeyaa macalinka kuu sheegaya meesha aad aadi lahayd wax badan oo dadkeenna ka habsaansan waxaa qayb ka ah isku xirnaan la-aanta waalidka iyo iskuulka arrinta saddexaadoo isleeyahay xal weeye waxaa weeye dadka waxgaradka ah ama ha ahaato dadka ganacsatada ah ama ha ahaato culummada ama ha ahaato dadka mas-uuliyadda ay fuulayso oo soomaaliyeed oo maaragtay indheergaradka ah waxaa saaran dhammaanteen mas-uuliyad gaara oo ah inaan isha ku hayno waxa socda iskuullaan dhex nimid magaalan dhex nimid xaafadaan dhex nimid diyaar noomay aha afkaar baa laga haystaa qofka madow ilmaha yare madow marka la arko isagoo halkaa maraya waxaa la oranayaa ma darowgu gadayaa ma ventilin buu gadayay waa la beegsanayaa annaga waaweyn lafteennaa mararka qaarkood layna beegsadaa waxaa la rabaa marka dadkii bulshada indhaha u ahaa inay u fakaraan inay dadka jiheeyaan inay la shaqeeyaan nidaamka jira oo ka qayb qaataan howlaha socda iskuulladu waxay leeyihiin guddoonno waxbarasho ay leeyihiin Board of Educationku shirar dadweyne qabtaan shir walba oo ay qabtaan dadweynuhu u furan yahay in la tago wixii afkaara lagu biiriyo wixii bulshadeenna ka maqan oo la dareemaya inta la tashado loo tago la yidhaahdo waxaasaan rabnaa in lagu soo biiriyo iskuulkan waxaasaan rabnaa iskuulkan in laga dhimo oo dhibaato nagu ah waxaa weeye haddaadan ka qayb qaadan waxa agtaada ka socda iyo go-aamada la gaarayo waxaa dhacaysa in lagaa tago oo adigii iyo ilmahaagii wax dhibaato ku ah ay iska socdaan marka guud ahaan waa haddaan soo koobo mas-uuliyad shakhsiyadeed ama qoys ahaaneed baa qoyska saaran macalimiinta mas-uuliyad baa saaran in ayagiina lala xiriiro oo la jiheeyo guud ahaan dadkeenna maaragtay magaaladan ama wax u garanaya ama ilaahay wax siiyey ama aqoonta diiniga ama maadigaa leh inay hagaan dadka oo ay hor socdaan oo ay ka qayb qaataan waxyaabaha socda oo ay bulshada abaabulaan iyaduna waa arrin muhiim ah oo xalka qayb ka noqonaysa aada baad u mahadsan tahay professor Jibriil Maxamed waxaan dib ugu laabanaynaa
دكتوريس أو فرحية شروع جعلان لهين إنان قويدي نمركن تلادا أغوان أكسن إي أتسين لهايد قف كجرة دباتوين كدنا عدروغادة يقود هان بلشيدة نسوماليات horta talada aan seen laha waxa weeye in ma aragtay qofka uu fahmo wuxuu yahay addiction ku wuxuu yahay ama isticmaalka mandoriyashan waxa dhacda qofka yaani ha uu saameeyo sidii bodily physiological ahaan ha uu saameeyo oo jirkiisa ama cudur ha ku keeno ama psychological ahaan ha uu affect gareeyo oo sida dhinaca maskaxda muhiim waxa ah in la fahmo addiction ku inuu horta ceeb aheen wax la qarsadana inuu san aheen uu ka mid yahay cudurada dadka la yaala sida hadii sokor kugu dhacdo hadii dhiig kar kugu dhaco ama buu la mid yahay addiction ku ma aha wax uu qofka ku dhacay uu hal mar ka bixi karo asagoo la caawinin marka waxaan kula talin lahaa in yacni qofka uu fahmo inay yahay addictionkan cudur la daaweyn karo yacni asag qofkii la sheegaynin la xumeynaynin loo dareensiinaynin yacni in uu yahay qof la soo celin karin marka inuu fahmo weeyaan oo ma aragtay wixii ay leedahay daawo inay wixii leeyihiin luguna caayin yacni luguna diimin because qof kastuu ku dhici karaa in la caawiyo qofkiina inuu fahmo in la caawin karo waxaan yahay wax asagii bashar weeye ilaahay baa aayaadkeena noogu sheegay in ma aragtay insaanku uu yahay qof karaamo badan marka karaamadeenni annagu isticmaaleena qofka inuu fahmo in waxan ay daawo leedahay oo aysan ay jiraana meelo badan oo lagu daaweeyo iyo sida badan oo loo daaweeyana inay jirto aad baad u mahadsantahay waan kaaga mahadsanaynin loo dareensiinaynin yacni in uu yahay qof la soo celin karin marka inuu fahmo weeyaan oo ma aragtay wixii ay leedahay daawo inay wixii leeyihiin luguna caayin yacni luguna diimin because qof kastuu ku dhici karaa in la caawiyo qofkiina inuu fahmo in la caawin karo waxaan yahay wax asagii bashar weeye ilaahay baa aayaadkeena noogu sheegay in ma aragtay insaanku uu yahay qof karaamo badan marka karaamadeenni annagu isticmaaleena qofka inuu fahmo in waxan ay daawo leedahay oo aysan ay jiraana meelo badan oo lagu daaweeyo iyo sida badan oo loo daaweeyana inay jirto aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa taladaada wanaagsan iyo fikirkaaga saliimka ee nala wadaagtay markan waxaan sidoo kale mikrofoonka siin lahaa professor Jibriil professor Jibriil wuxuu sidaan hore idinkugu sheegayba uu bare ka yahay jaamacadda OCU ee gobolkan Ohio dabcan dhalinyaro soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa jaamacadda dhigta kuwa fara badanna waa ay ka qalinjabiyeen macalinkuna waa goobta ay dhalinyaradu kuwada waxbaranaya ay isugu yimaadaan ama isku arkaan professor Jibriil adigoo ka duulaya macalinnimadaada maxay tahay talada guud ahaan aad siin lahayd jaaliyadda soomaaliyeed iyo dadka ay soo wajaheen dhibaatooyinka dhinaca dhimirka ee ka yimaada isticmaalka maanduuriya waxa weeye horta markaan eego hawsha aan ku dhex jirno jaamacadda waxaan la taliya u ahay ardayda soomaaliyeed ururkooda gabdho iyo wiilal waxbaranaya oo runtii aada u dadaalaya oo fara badan ayaa jooga waxbarashadooda keliya kuma eka waxay ka qayb qaataan arrimaha bulshada waxay tagaan iskuullada ardada yaryar bay caawiyaan oo ay waaniyaan oo waxbarashada ka caawiyaan markaan eego marka waaye aragnimadaas waxa ugu weyn oo keena in ilmuhu maandooriya barto waa saaxiib waa peer pressure dadka ku hareereysan ayaa baraya waxa weeye nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay qofka saaxiibka wanaagsana sidii qof barfuun haystoo kale hadduu barfuunkii ku siiyo waa udgoon baad ka qaaday hadduu kugu buufiyo oo ku dhaho carafso waa wax weyn hadduu asaga kasoo carfo xataa waa udgoon kusoo gaaray wanaag baa kaaga imanaya halka qofka xun
وكنت المامي قف دم بابرو يضب يوحبو فيني دم بابرو ده اسمار كدركي كاجو بيسا ويكو حلا يعني هذا ده حتى أدي قايب كان نقول إذا كوجو من بنفتر كاجي وحوي مركا صاحب بضة يو دتك كوا هريريسن وحي كله ينكالن أدوين نتيجة كتيمة دنا الله شالا وحال روا مركا إن قف كدل يرضى هي سوى نكسن وحوش دتك والله صاحب يو والدك حال رواين كالن كقاتن أرنت صيدا وصاحب بضة يوحلان عيالك way ka caawiyaan inay dadka wanaagsan kaag dhawaadaan ku xirmaan waxa way marka peer pressure kaas waa arinta ugu weyn oo ay maaragtay leedahay ee mandoriyo ardayda ee jaamacadu waxay leeyihiin student organization waxyaabo ay sameystaan xaflad ay qabsadaan way iska warqabaan dhaqanka Soomaalida oo dabaaldegan maalmaha xurriyadda xusaan shaah iyo sheeko barnaamijyo la dhaleeyeen oo ay inta ku shaacabaan isku wareystaan duruufooda gaarka ah ووالدكودنا وسفهمي كرين دتك واويننا عني فهمي كرين بس سي آد وقت دار وجوده هذلان وح مرك أنت صورة عقلة دتك هل كان كده شيء أم كوكري وضد مريكنا معها ملها أنت بدن رغم كي سوماليد أو سيدا سوماليد أها أو دف كريس أو وداد قرآن كآخر أنت لوجي وقل كيس الوحرة أيالا مارك الدين ساري أيه والأمين أيه عنق وفعنان أيه سيدا سكوم فكران kumaan biskoonayaan oo waxay u sii qaadanayaan cudur iyo uqdad iyo balaayo ayadoo diinta laga tageen oo quraanka lagu akhriyo oo la diin saarayo hadana waxa jira nidaamyo sida ay doktorasadu sheegtay lagu daweeyo arrimahan oo looga salgaaray oo dad badan ku caafimaaday oo dalkan ka dhisan ayaga laftooda hal geeyo hal lagu xiro qofkii dhibaateysan hal laga faa'iideysto hana laga caawiyo Soomaalidu waxay isu gurmataa oo wax la soo baxdaa wax la dhaho tolweyne markii dib dhaco tusaale ahaan dibkaas qof baa dhintay oo daroogo u dhintay wax kala haraya ma leh waa duugti baa la wada tagaya kharashki baa la bixinaya hadii la doono loo yiraa la qabanaya lacag far badan inay baxaan baa laga yaabaa waxa intaas oo dhan ka sokeysa qofkani intuu dhiban yahay oo nool yahay oo nolosha ku dhiban yahay in kharashkaas loo huro in la isugu tago in wax loo qabto in laga soo celiyo dhibaatooyinka uu ku dhex jiro si uusan ugu dhiman وسن مستقبل كيسي أيه سن وجوسيجن وما دنا وصلنا قلنا بعدين تاسع تلاتو جون أكسن عم وجوينو عن جيسن لها مهمة وحل قريب كنا قريس أدي أدب عن وقت جودة قليلة نلاقو ذا جين وجمع هاد علينا يا دكتور إس وفرحية الشروع أو كم إذا أساسي ياشي إسلام رهان تانا سيدو كلا كم إذا حال وذا ندى إسبيتال كا ميدكير كلينيك إكويا لا وقوي جم مجال دا كولومبوس أو تشاليد الصوماليات أي كهلان dawooyin iyo waliba talooyin ku baxa luqadooda Soomaaliyeed iyo sidoo kale professor Jibriil Maxamed oo ah bare jaamacadda gobolkan Ohio ee UCU waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga aad nala wadaagteen barnaamijka waxaa ku soo dubriday Soona Abaabulay hay'adda Global Health Education and Development anigoo Bashiir Taajir ayaan la socodsiinayay tan iyo kulantida iyada dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo